iyadoo shalay al shabaab qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ah ay ku qaadeen xarumaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqaalaha ayaa hadda waxaa jira dhaliilo loo xujeedinaya laamaha ammaanka. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan oo wariyahayaga Cawil Ciise Indhacadde ka diyaariyey guldarooyinka isdaba jooga ah ee wasiir Islow ku soo hayay ummadda Soomaaliyeed. ceebta waxaa dareemaa ruuxii damiir le oo jirkiisu uu damqanayo, laakiin siriglaawuu xanuunkeeda ma dareemo. Tusaale ka dhigo wadciga jira dhacdooyinka taariikhda madowgalay iyo milgaha xilka qaran ee sidii hadiyad gaar lagu siiyey awlaha googatay. Xilku ma ahan wax hanti ahaan uu shaqsi u yeelan karo, mana ahan shay hadiyad ahaan la iskugu hibayn karo ee waa meerto ay u siman yihiin muwaadiniinta shuruudihiisa buuxiyey. Taasi waa mid haatan naga maqan inaan fahanno si loo helo shaqsi saxa oo si hufan u gudan kara waajibaadka howlqaran. Duluucda warbixintan waa sida ay isku moogihiin xaaladda dalku uu ku jiro iyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo haya xilka wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya oo kursiga ku fadhiya isaga oo goobjoog ka noqday dhacdooyin xasuus murugo la reebay oo ka mid ahaa xasuuqii 14-kii Oktoobar sannadkii 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka aanu midmid u dul istaagno dhacdooyinka Muqdisho oo kaliya ka dhacay 2017 iyo 2018, wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu noqonayaa shaqsiga uu hoggaamin xumaa ee soo mara wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay nabadgelyada nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. xasuuso weeraradii gaadiidka loo adeegsaday ee kala ahaa 14-kii Oktoobar, Hotel Nasab Lotu, Hotel Dayax iyo kuwo kale oo dadka lagu dilay boqolaal ay gaarayaan. Iska horimaadiya ciidan iyo boqolaal qof oo sababsaday dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. dhacdooyinkaas wasiir Islow waxa uu kaga falceliyey shirar jaraa'id oo ku dulqabtay dhiigga muwaadiniinta oo jidadka waran isaga oo ku labisan tuutaha ciidanka ama suudka lagu xaragoodo. wasiir Islow guuldarooyinka dhanka amniga qaranka ee uu hesha u noqday waxa u dheer inuu noqday gaashaan bira oo siyaasadaha gurucan ay iska xijiyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, waxaana loo adeegsaday fulinta amar lagu mamnuucay shirarka siyaasadeed asaga oo ka soo dhex muuqday weerarkii dhimashada lahaa ee dhammaadkii 2017 lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. sida afkiisa uu ka qiranayo wasiir Islow, intaan sugeysan waqtiga dheera waxaan leenahay nagaraal ahaada wiilashiino wax ku dheeraanahay saalidinna ka bixinayna maasha allah waa faahin ah gudoomiye aqaasi kara wadafa wadulaahi rahdo waxaan leeyahay cabdiraxmaanna walaalkeena wixii gaara waa saacafiyo wixii kalena gadaala loo dhigi doono meel kale iyo goob kale loo qabi doonaa. sidoo kale qayb ayuu ka qaatay tuuristii Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xilka looga qaaday abaabul ka yimid dhanka ra'iisul wasaare Qeyre. wasiir Islow inta xilka uu hayay waxqabadkiisa waxaa ka mid ahaa in si xushmad darra uu shaqada kaga eryay laba afhayeen oo wasaaradda amniga qaranka soo maray oo kala ahaa Sayid Axmed Carab iyo Cabdicaziis Xildhibaan, kuwa oo shaqada laga ceyriyey kadib marka ay dhaliileen habdhaqanka laamaha ammaanka Soomaaliya iyo in ay jiraan saraakiil dowladda ka tirsan oo Al-Shabaab u fududeeya weerarada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. jidadka oo muddo xirnaa qaarkoodna ay noqdeen meel maritaanka ka caagan, shacabkuna ay ku cadimnaayeen xaaladda xukuumaddu ay xamar ku soo rogtay, ayaa 7-dii July rag hubaysan oo wata gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey waxa ay galeen xaruntii wasaaradda amniga qaranka ee uu ku shaqeynayay wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale. halkaasi waxaa ka bidhaamay shaki ah in wada shaqeyn ay ka dhaxayso Al-Shabaab iyo laamaha ammaanka. xilligaas shacabka Soomaaliyeed waxa ay sugayeen in xilka uu iska casilo wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale, maadaama shacabka loo diiday isticmaalka wadooyinka magaalada Muqdisho, shabaabna loo ogolaaday in gaadiid qaraxyo ah ay ula gudbaan xarumaha dowladda ugu muhiimsan. sidoo kale koox xubaysan oo wadata gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey ayaa warar ku qaaday afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya shakiga shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in dowladdu ay fududeyso weerarada shabaabna waa uu sii xoogaystay. waana filashadii labaad ee la sugayo inuu iscasilo wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale. taas beddelkeedasa waxaa warbaahinta laga arkay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo bogaadinaya caqiidada ay aaminsanaayeen shabaabkii shacabka iyo shaqaalaha dowladda ku laayay goobaha ay weerareen ee ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. nimanka shabaab oo nabadiidka ah waa dad Soomaaliyeed, waa dad midabkeenoo kale leh,
وأدد مسلمين آه وأدد أنا وكلا مركانة يعني نقول حجران واحد مالح كهذا وحب أمسين يعني أي من أيه جيز كل حيرة مرك جيز كل دب عين أرنتنا على سبتي مركنا بديت كم مرة بول بحيس كده يعني إن واحد كست أسر عشان صعبك وزير محمد أبو بكر إسلو دعالة معلن وين هو يجوا يكون نقضي مقدشة أضدك حللك وها يي ما يتكود ودوين كجاني هاي كقيم هذا شذا قل على أساسي يا سداد أضلك قلق الجليي سيد الدرادة دبل سويدي سوت وزير كأمنك وحلك وجود جاني هاي الصدق حمبار صدق قول دروين كم وقضاء أين حسيد مضنت هاي إن حلك قادس لجو السمائي مسؤولين حول جذا شذا ضاي مقتاي محوس كجد جاني يا عبد الكريم حسين جولاد وحلك وزارة أمن قرن كيسك عزلي أفر يلا باتن كمي سنة كلا بكوني أفر يطبان حل جاس أو ورر لجو قاضي حرونتي بارلمان كيس جالاد وأنا رجني وحيد عدوين أمني وحنوم بدن كدا عي مقدشة كليا ويقين إن هذا هاي نسيت أدقو أيس مودد لكن هاي سيد دتكو أي كمودان دي بأم العصمو الدين وحيد عي اسمه ويدي سؤال وزير سلو كرسي ما أدقى أسكله حركي بدن على لونتو هوشي لغو إدمادي وباشي واد قبتو أمانكي بدن قدي هوارقا بلغو سرمو هلقما ياشي دلقيو عنكي شعب كهدشي هوارقا بلغو سرمو هوارقا بلغو way hay antaasi ka gudubno warbixintii ku saabsaneed guldarooyinka isdaba jooga ah ee wasiir maxaan islo uu soo hayay shacabka Soomaaliyeed iyadoo u dambeysay xasuuqi al shabaab ay ka geysteen meel aan sidaas uga sii fogeyn isgooyska Juba wali warkaad hormay raadi Hasimba ayaad maqleysaan xildhibaanka baarlamaanka maamulka Jubaland ayaa maanta ansixiyay gudiga doorashooyinka maamulka Jubaland Hani Maxamed Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa kulan ay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada hoose ku yeesheen xildhibaanada maamulka Jubaland ayaa waxay ku ansixiyeen xubnaha gudiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo sidoo kale doorashooyinka Jubaland xubnahaani oo todoba ka kooban waxaa magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe mudaniyasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland ayaa cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen gudiga oo ka kooban todoba xubnood kuwaas oo sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe inuu loo magacaabay sabab la xiriira baahiyo uu maamulka Jubaland gudigan u qabo madaxweynaha Jubaland waxa saaran cadaadis xoogan oo la xiriira si markale uu hanan lahaa xilka Jubaland dhawaan ayaa heed markaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeere uu booqanayay maamul goboleedka Jubaland si uu ugu la hadlo arrimaha siyaasadda Jubaland iyo sidoo kale sida loo wanaajin lahaa xiriirka u dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubaland golaha gurtida Soomaaliland waxa maanta hortagay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ka warbixiyay halkii sano ee Soomaaliland uu xilka u hayay iyo waxyaabihii uu qabsomay ayaa Yuusuf Farax ayaa warkan faahfaahinaysa warka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland ayaa ku waramaya in golaha gurtida Soomaaliland ay kulan degdeg ah ugu yeereen madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi si ay wax ugu weydiiyaan dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliland Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Soomaaliland ayaa Simbo u sheegay in madaxweyne Muuse Biixi ay kala hadleen go'aanka gaarida dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliland xildhibaanka waxa uu intaa ku daray in gorgortan aysan ka gelinin gobolada Sool iyo Sanaag oo uu sheegay in Puntland ay si gardar ah mar walba ku soo weerarto ciidamadooda jooga gobolada Sool iyo Sanaag maamulada Puntland iyo Soomaaliland ayaa horey waxa ay ugu dagaalameen deegaanka Tuqaraq ee gobolka Sool iyagoo hadda isku horfadhiya deegaanka Yumbi ee gobolka Sanaag
قدومي هوري قبل كبنادر يوسف حسين جمعالي مدالي والله هذي سنباء يا مركي قهر ريسي وحاو كهالي إسبدل كالغوسي ميه تلياشا قاري دنبوين كقبل كبنادر عو العيسى يا وركن فافاهين يا قدومي هوري قبل كبنادر يوسف حسين جمعالي مدالي والله هذي إذا عاد سنباء يا مقالة مقدشو ayaa waxa uu ka hadlay falalka amni darro ee marba marka ka dambaysa sii kordhaya ee magaalada Muqdisho gudoomiye madale ayaa waxa uu si gaar ah u soo hadal qaaday weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo isbeddelka dhinaca taliyaasha booliska degmooyinka ah ee taliska booliska Soomaaliyeed uu sameeyay wuxuu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo kamid ah weerar lagu qaaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya gudoomiye madale ayaa waxa uu xusay in taliyaasha cusub ee la soo magacaabay aynan wax badan ka bedeli doonin amaanka magaalada Muqdisho asagoo inta hadalkiisa sii raaciyay in madaxdii qaaday mas'uuliyadda dhinaca amaanka ee shacabka gobolka Banaadir inay mudan yihiin in lagu la xisaabtamo dhibaatooyinka ku dhacaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxa ay dareen ma soo taray dadka soo baxay نقر وارو حنك تعسين إن دبعت بشلة بعضي نبي سومالي كل أبسطي جارا وجفارين كي سلام جارا بشلة بعضي كمان على جار جار كأس بعدين تبغى تقول وغنا حالا نلا بوكسي أنت لما سنا الله الحمد والله بينا وين وحيد بدل كران هنا نصير إنه لكن ب أمي كان خد سوا براسي أنا بعد اسمي سليم سليم ولا بدل أروح من سوق الذكرايو لكن هذا أكبر غيره جيره مارسه أو شاول كرمه إيه كم وقلا يسويان يعني. مركب أسيرنا هنا بل إن شاء الله عن كورس بين الأرض عن الغباء لكن أيوة بان تأمر كسبة دي تدو خبراء وعرين مأمن يقول أنا مر بي لك عشان أنا بي لك عشان نسيب أسئلة مثلا إن بدوينا إلا شغينا إن يكرسونا في تسبغان gudoomiye hore ee gobolka Banaadir Madale ayaa waxa uu sheegay in falalka amni darro ee magaalada Muqdisho iyo weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan magaalada in lagu yareyn karo oo kaliya in wada shaqeyn ay dhaxmarto shacabka gobolka Banaadir ee sidoo kale laamaha amaanka oo iskaashada waxaana soo jeediyay in shacabka iyo laamaha amaanku ba isku milmaan si ay u yiri looga hortago cadawgooda مر البلواس والدواس كشعب صومالي دواي لكن مسؤولية الدولة قابل بدك هذا يا لغير ما يعني بدك أنا اللي هو بالسودان وهذا المركز تود بدعوة هو هذا منا يدفع دمنا يدفع دعوة ما هي عن فيها بربريسه وركان لا يبيع بده بدون واي وركان لا سكة شذا وان غبا لكن ذاك كل شيء كاشلا وحال غير ما حد مسؤول كان ولا تما هذا لغير ما ولحد وقص الرئيس أودن كايا لقول دليل إياه إن يدلك جليان laba sano oo guldarro amni iyo mid siyaasadeed isla markaana ay la tacaali la yihiin inay mar un ay yareeyaan dhibaatooyinka dhinaca amniga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho Al-Shabaab ayaa ugu yaraan 5 qaraax waxay ka fuliyeen shalay magaalada Muqdisho waxaana ku dhintay dad shacab ah iyo sidoo kale shaqaale u shaqeynaya dawladda ayaana weeraradaasi waxay uga jawaab celisay inay isbeddel ku sameeyso taliyaasha ciidanka booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir maamulka deegaanka Jimcaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa beeniyay in ciidamada dawladda Soomaaliya maanta iskaga bixeen deegaankaasi Saare Ibrahim Yusuf ayaa warkan faahfaahinaysa Wararka ka imaanaya deegaanka Jimcaa ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku warramayaan in ciidamadii ku sugnaa deegaanka Jimcaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe iskaga bixeen deegaankaasi balse waxa arrinkaasi ka hadlay oo beeniyay gudoomiyaha deegaanka Jimcaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe Idriis Macallim Ibrahim isagoona sheegay in arrinkaasi uu yahay mid ka fog xaqiiqada kuna tilmaamay waxba kama jiraan sidoo kalena sheegay in ciidamada ku sugan dawladda federaalka Soomaaliya wararka sheegaya in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay iskaga baxeen deegaankaasi sidoo kalena waxa uu yiri in ay tahay mid looga been abuuranayo ciidamada dawladda oo ka howlgala deegaankaasi gudoomiyaha deegaanka Jimcaa Idriis Macallim Ibrahim oo la hadlay idaacadda Sinbe ee Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixinayaa xaaladda deegaankaasi ولكن هناك اشياء اخرى في المدينه التي تتمتع بها بها
kastaba ha tiyarintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay iskaga baxeen deegaanada degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeelaha dhexe ayna la wareegeen al shabaab ciidamada ayaa waxay ka cabanayeen mushaar la'aan soo wajahday al shabaab ayaa waxay sheegeen in qaraxyadii shalay ka dhacay ay ku dileen 15 askari iyo sidoo kale masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Ibrahim Ayow ayaa warkan faahfaahinaya kadib weerar ku bilaawday qaraxyo ay shalayaal shabaab ay ku qaadeen xarun ay wada degan yihiin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo tan howlaha guud ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya isla markaana la sheegay in halka lagu dilay masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah iyo Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya war ka soo baxay xarakada al shabaab isla markaana ay ku faahfaahinayeen weerarkii ay ku qaadeen xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dileen ugu yaraan 15 isku jira askar iyo sidoo kale masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaziz Abu Mus'ab afayeen ka dhanka howlgalada ururka Al Shabaab ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ciidamada Al Shabaab ay ku qaadeen fariisinka ciidamada ay ku qaadeen xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaziz Abu Mus'ab oo la hadlayay warbaahinta ku hadashay afka Al Shabaab ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ay u weerareen halkaas ay tahay in lagu diyaarinayay ciidamo uu sheegay in ay loo diiwaan gelinayay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay Cabdulaziz Abu Mus'ab in ciidamada Al Shabaab halkaas sababta uu weerareen ay tahay in la diyaarinayay shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha in ay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan ee ka socda tiyaatarka qaranka Soomaaliya Cabdulaziz Abu Mus'ab afayeen ka dhanka howlgalada xarakada Al Shabaab oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in halkaas ay ku dileen 15 askar iyo sidoo kale masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in halka ay ku qarijeen wasiirka xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Al Shabaab maalmihii u dambeeyay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan xarumaha dawladda iyo sidoo kale dilalka qorsheysan ee ay ka fuliyaan gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho weli warka hadhornme ee raadiyaha Simba ayaad maqleysaan golaha aqalka sare ee dalka ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud wariye Cabdicasiis Xidig ayaa warkani noo faahfaahinaya deegaanka Xiraale ee wqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maalmi la soo dhaafay waxa ka tagnaa xiisad colaadeed oo u dhaxeysa dadka ku sugan deegaanka Xiraale ee wada degan deegaanka Xiraale ee wqooyiga gobolka Galgaduud waxaana markaasi sanatar ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xasan Cawaale qaybtiid waxa uu baaq u diray in la joojiyo colaadda ka taagan deegaanka Xiraale maalmihii la soo dhaafay ay dadku ay iska dileen dadka ku sugan deegaanka Xiraale ee wqooyiga gobolka Galgaduud ay iska dileen in ka badan 20 qof waxaana haatan saraakiil ka tirsan ciidamada galmudug iyo sidoo kaleete goor dhow la filaya inay gaaraan deegaanka Xiraale ee wqooyiga gobolka Galgaduud oo mahadsan tahay Cabdicasiis markana madaxa xukuumadda galmudug ayaa maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka galmudug ee magaalada Dhuusamareeb wariyaha idaacadda Simba ee gobolada dhexe Cabdirashiid Cali Maxamed ayaa warkan noo soo diray madaxa golaha wasiirada maamulka galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa wasaaradda dastuurka galmudug ku wareejiyay xarunta wasaaradda oo dib u habeyn lagu sameeyay wasiirka wasaaradda dastuurka galmudug garab ka Dhuusamareeb mudane Abshir Cabdi Sheekhow ayaa madaxa xukuumadda kaga mahadceliyay dadaalka uu ku bixiyay in wasaaradda dastuur ku hesho xarumo ay ku shaqeyso sidoo kale wasiir Sheekhow ayaa tilmaamay in wasaaradda ay u diyaarsan yihiin dhammaan agabka ay ku shaqeyn lahayd halkan maanta aan dhex taaganahay waa xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha dastuurka galmudug waxaan u mahadcelinaynaa runtii madaxa xukuumadda oo dadaalkii ugu badnaa
أما في دقدقة أنا أوفر سمي رنتي باهي بدن أجرتا أو رنتي وزارتي هي آد بإمارة ربان إني إمارة وشغب اللابان أنا جانا وحن كمي دهين وزارة هاس واحد ديارة دي لا إله هذا كده كان ما أنت عندك حاجة نحن معلومة جدود هدي إلى هذا فرشنا لو نقطة وشغل هدي إلى غدره قلب كيف ديارة شغدي كل الدنيا وزارة ديا دياره وحنوم هذا علينا نمر كله إتك سوق عنك جيستي وهر الشيخ هدي إلى هذا وحلنا ماذا كعده أنا كانوا حرجينا إن شغلنا سيد وقفن وضع أصلا وضع صياح بدن إن وجودنا هدي إلى هذا الشيخ محمد شاكر علي حسن مدح حكومة جلمدق أي أنت أسكدب وسير ككوري شيء فرياش حرونت وسردة دستور كجلمدق وحاونا حسين دمان وسردها جلمدق هي لدورا حرم قل بيسنا يكون شقيان رنتي هذا نوفر حسن هاي إن هل كان لو ريكتو وزيارة دستور كجلمدق ويود ياريهن قلب كي حافيس لماذا وحافيسك يعني قربين تيسيو دماء ديارتاي قرغان مانتا وحان قعانتك ساري نبيدن الله الكريم وكشاقين هيا وزيرك دستورك ودولت قبلاتك قلمت ما شاء الله شكرا جزياكم الله وخير الجزياء وزيارة دهودان إن شاء الله الكريم دي الله إدمه شقا دهودة يقريو دهودة يوحدان واس قربسانينا أصاب ديارسانينا وانا ندير كل قوس إن شاء الله شكرا لك dismahan usub ee loo diyaarshay xarunta wasaaradda dastuurka maamulka galmudug ayaa qayb ka dadaal maalmihii dambe u dhuso mareebka waday madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan kaas oo ku aadnaa in dib u habeyn lagu sameeyo xarumaha wasaaradaha maamulka galmudug ku dhawaad 100 milyan oo qof waxay maanta ka qayb qaadanayaan codbixinta doorashada wadanka Thailand wadanka Thailand waxa ka jira muddo sanado ah buuq iyo xasilooni darro siyaasadeed waxa uuna muran iyo khilaaf badan u dhaxeeya taageerayaasha militaryga iyo ra'iisul wasaari hore ee dalka Thailand Thein Sinhai ciidamada markii ay dalka qabsadeen waxa ay ballan qaadeen in ay xurriyad siin doonaan cid walba oo doonaysa in ay codkooda ka dhiibtaan doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalkaasi dadka ayaa waxa ay dhaliilayaan habka hadda loo maray dastuurka cusub ee wadankaasi balse waxa jirta in maanta ay wadanka isku soo baxeen in ka badan 100 milyan oo ruux oo doonaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacda wadanka Thailand waxa ugu dambeeyay 2012 in ka badan 7 milyan oo qof oo da'doodu u dhaxeeyso 18 ilaa 26 sano jir ayaa codbixinta maanta ka qayb qaadanaya waxana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada tirigu ay aad u adkayaan amniga dalkaasi ugu dambeyntii ku dhawaad 100 ruux waxa lagu diray weerar ka dhacay waqooyiga dalka Mali urur taageersan ururka mayalka adeeg ee ka dagaalamay waqooyiga dalka Mali waxay sheegteen masuuliyadda dilka halkaasii ka dhacay dadka la dilay badanaa waxay u badnaayeen qoomiyad la midabto kooro oo markaasii ka dhisan gudaha dalkaasi waxaana militaryga dalkaasi u sheegay inay gacanta ku hayaan shakhsiyaad lala xiriirinaya inay ka dambeeyeen xasuuqii ka dhacay dalka Mali asbuucayn soo dhaafnay sidan oo kale 12 asgare oo ka tirsan ciidamada Mali ayaa lagu dilay gudaha wadankaasi warkii durmayntaasi ku dhanyahay